Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la soo gabangabeeyay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo 17-kii bishan Julaay ka bilowday qaybo ka mid ah dalka. Wasiir Dowladaha Wasaaradda Waxbarashada ahna ku simaha Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Cabdiraxmaan Jibriil ayaa ku dhawaaqay gabangabeynta imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Waxaan rabaa marka horeyso inaan u mahad celinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida sharafta leh, karaamada leh noogu gabagabeeyay imtixaanka. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, sida quruxda badan oo imtixaanka uga qayb qaateen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qof walba imtixaanka qayb qaatay si toos iyo si dadban. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno wasaaradda maaliyadda, madaxda qaranka, iyo qof walba runtii oo iyagana ka qayb qaatay doorkooda ku aadanaa mataqaana fulinta imtixaankan. Sidaad la socotaan, imtixaanka sanadkan wuxuu kaga duwanaa sanadihii hore ee kororka ardayda iyo imtixaanka sideedaadka iyo kii form forada oo sanadka 2020 la isla qaaday. Run ahaantii tirada ardaydu aad u badnayd iyo baaxadda imtixaanku aad u weynaa meel uu ka dhacayay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay si guura noogu soo dhammaaday imtixaankii. Run ahaantii waxaan rabnaa in mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinno howlwadeennada imtixaanka oo aan ognahay duruuf adag iyo meelo fogfog oo gaarwa ay ku shaqaynayeen, sidaa ay si la mid ah ciidamada booliiska. Yaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo iyo dhammaan hay-adaha kale amniga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafadda oo iyagana ka qayb qaatay si qurux badan imtixaanka iyo wacyigelinta. Annagoo og duruufaha dalka maanta uu ku jiro, annagoo og xaaladan COVID-19 iyo duruufta kale oo mataqaana caafimaad darro jirta, yaan waxaan aada ugu faraxsannahay in annagoo caafimaad qabna, bad qabna, ardadeennii iyo waalidiinteennii caafimaad qabaan, inuu imtixaankii maanta noo soo gabagabay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa ardayda inuu guusha waafajiyo. Waxaan kaloo mataqaana u duceynaynaa qof walbo imtixaanka intuu socday si wax ugu noqday. Mana jirin runtii ilaa hadda wax ku noqday imtixaanka, laakiin waa dareemi kartaan xanuunkan cabsidiisa. Waa laga yaabaa in dadka qaarkood ay saameyn xagga xanuunka ay ka soo gaarto. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ku hadlayo magaca wasaaradda, wasiirka, iyo qof walba oo wasaaradda ka tirsan inaan u mahad celinno dhammaan qof walba oo ka qayb qaatay. Runtii maanta warkeenna wuxuu ku koobnaan doonaa mahad celin iyo in waajibkaas qaranka ah aan gudanay maanta. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala kulamadeenna dambe inaan faahfaahin ka bixinno. 17-kii Julaay ee sanadkan ayuu imtixaanka ka bilowday qaybo ka mid ah dalka, iyadoona la soo gabangabeeyey maanta oo ay taariikhdu ku asteysan tahay 22-kii Julaay sanadka 2020. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timcadde, muuqaal iyo maqalbaahiyaha City, magaalada Muqdisho.